madaxweyne ku soo dhawow madasha. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay. Adiga adaa mudan madaxweyne. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo dadka aada u xiiseynayeen maadaama aada Minnesota imaatay oo ah magaalada ugu weyn dadka Soomaaliyeed degan yihiin isla markaasna ay ka muuqdaan. Su'aasha ugu horreysa aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxyaraa nooga sheegtid macnaha taariikh nololeedkaaga si dadka ku ogaadaan inta ku taqaan way ku taqaan intaan ku aqoonna say ku aqoodaan. Aniga Mohamed Ahmed oo Aalin ayaa la yidhaahdaa, xamaraa ku dhashay, xamaraa wax ku bartay dugsiga Alxaun, kuleejada Baydhabo oo usoo baxay Muuniye, kabacdina waxaa ka mid ciidamada dalka. Marka wax badan kama shaqaynin, 2018 January ayaa waxaa la ii bedelay safaaradeen Sacuudi Carabiya ku tiilay safaarada Soomaalida. Ilaa iyo hadde ay koorsi aan ka qaato way iska jireen. Ilaa iyo haddana waxa weeye ilaa ay dowladii ka dhacday meeshaas aan joogay, kadibna 1970 Ingiriiska u soo wareegay. Muddo markaan joogay gabagabadii 2005 ayaa waxaan bilownay bal rag dhalinyaraha abaabulka lahaa hore. Marka in meeshay dalkii aan ka nimid loo laabto, maamul loo sameeyo, bal si ay dadka horumarka iyo wanaagga ula qaybsadaan, hadda dalkan waa soo maray anagoo jaaliyada dibadda isku raadinayna waan imid. 2006 ayaa Galmudug la aasaasay. Maxamed Warsame Cali Kiimiko doktorkaas ayaa madaxweyne ka noqday 3 sano oo hore. 3 sano hore waxaan ahaa gudoomiyaha gobolka Hobyo. Markay dhammaatay ayaa aniga marka la ii magacaabay madaxweynaha. Ujeeddada uun aan u tegayna waxay ahayd dowlad haddaa usoo shaqeeyay, diblomaasoono, siyaasad ka soo shaqeeyay, bal hadda inta nolosheyda ka hartay inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo. Waxaana ku rajo weynahay sida hadda Galmudug ka muuqata oo Galgaduud iyo Mudug dadkii deegaanka ay uga wada qayb galeen halkaas, wax badana la yidhaahdaa gobollada dhexaa dhibku ka bilowdaa in maanta nabaddii ka bilaabato oo sidaa u socoto. Cid kasta oo Soomaali ahna gobolka waa kusoo dhaweyn, Galmudug waa kusoo dhaweyn, waana kusoo dhaweyneynaa insha allaahu. Haddii aan ahay madaxweyne iyo haddii aan caadi ahayba, waxaan ka shaqeyn doonaa haddii alla yidhaahdo Soomaaliya mee xudunteedii saldhigga meeshay ka qaada ka duuli lahaayee Soomaalinimadii inay halkaas noqoto haddii alla yidhaahdo. Soomaali weynta dadkan u abtirsan Galmudug, Galguduud iyo Mudug, waa maxay macnaha faa'iidada ay ka heli doonaan imaanshahaaga? Soomaali waa Soomaali. Haddaad si u fiirishid xataa gobol kasta ha ka yimaadee qaraab iyo wax dad wada qashay waxdaa soo wareyd, laakiin aqoon darri iyo dhibaatooyin xagga dhaqaalaha fowdadii dhacday dad si gaara wax uga faa'iidaysanay arrimahaasaa dadka kale fafogeeyey maahine. Soomaali waa Soomaali waay, maasha allah. Marka aniga masalan hadda haddii aan gaalkaxi joogo Baydhabo inaan tagaa u baahana, Garoow inaan tagaa u baahana, Kismaayo inaan tagaa u baahana, haddaa anigu u baahanaa inaan tago iyagana inaan idhaahdo ma imaan karaan ma soconaysa. Marka si Soomaalinimadii ay usoo laabato waxaan ka aasaasaynaa nidaamkii SYL ee Soomaalinimada kusoo celiso qabiilka lagu tirtiray. Marka nin kasta oo Soomaali, qof kasta, gabar kasta oo Soomaali, waxay u tahay dan bal inay ogaadaan dalka waxa ka jira, dadku waxa uu qabo, waxa isku diray, dhibaatada waxa keenay, inaan waxa rabnaa bal isla falanqayno ayaguna inay nasaxaan waa u baahanna wixii khaladaho aan anaga ku jirno aqoontii iyo maskaxdii deganeed halkaanay joogtaa dibadaha. Sida aad sheegtay, ma laga yaabaa Galmudug inay noqoto xuduntii Soomaaliya sida macnaha waxa waa aabayaashii Soomaaliya aasaasay SYL-ka iyo kuwii ka dambeeyey Cabdullaahi Ciise oo ka mid ahaa
dhamaan macnaha waxa waaye asaga magaciisa aan soo qaadano aasaaska eriyadaaseeto ma laga yaabaa dadka wadda dalkaas aan u abtirsan ama aan dhaho gobolkaas aan u abtirsan inay maamulkaaga kasoo qayb galaan mustaqbalka dastuur ahaana loo ogolaado qofka meesha ku dhasha ku kora oon u abtirsan macnaha gobolka inuu kasoo qayb galo maamulkaas isla markaasna loo qadariyay qofka aniga arrimaha aan duulaya waxaa ka mid ah aniga taa baasaboor ingiriis aan haystaa maasha allah haddana meel kastaa waxaan ii leeyahay waa ka shaqayn kartaa waatay waa joogi halkan dadka joogana sidoo kale way waa yimaadeen hawl kastana way ka qayb galeen marka hadda dadka nala jooga oo ka tirsan mar haddaan eri waa degi kartaan waa joogi kartaan aqoontoodaaba u baahannaha marka farsamada ay yaqaaniina u baahanna ayagana waa noo baahan yihiin marka haddaan isku baahannahay waxaa layaa qofkii qoriga haysta iyo qofkii faaska haysta waa isku baahan yihiin marka cid aan diidayna ma jirto weliba waxaan danaynaynaa aad u sii danaynaa qofna hadda waa qof duruufi waddo oo inuu meeshii dega kale u baahan qofna waxa waaye duruuftii aqoontii u la wataa aqoontiisaas marka inuu ka qayb galo maamulka annaga u baahanba ma aha inuuna weydiisanayo asaga dadka ka tirsan hadda maamulka galmudug inta badan waa dadka deegaanka degan laakiin waxaad arkaysaa qaar ka mid a inayse ka dhex muuqaan marka mustaqbalka si adiga iyo maamulkaaga iyo galmudug state-ka ay u noqdaan mid ay ku daydaan maamulada kala jira gobolada kale ee soomaaliya waxaa laga yaabaa dad kooban inay degan yihiin laakiin galmudug marka loo fiiriyo 4.5 wax lagu qaybsanayo intiisa badan 190 waa ku jiraan way degan yihiinba dhulkaas ayagaa leh marka dadka sidaas ah 199 waa ku jiraan maamulka wayna ka dhex muuqdaan wasiiray ku leeyihiin dadka aan marka deegaanka ahayn ee gobolada kale kaynu digilimilfloo kale kasoo qaaday oo hadda deganoo waxa waaye xuquuqba ku leh meesha 5 sano 6 sano hadduu deganaay 4 sano hadduu deganaay xuquuqa ku leeyahay waa naga mid waaye waa ku leeyihiin maamulka waxbay ku leeyihiin ayaan waxaa lehna aqoontiina kalena keena dadka imaan kara agaasima guunzo kale xanaanada xoolaha iyo waa digli marfiro marka soomaaliya waxaan rabnaa sida aan kuu sheegay kulley wax walba ilaahay baa wada ilaahayna waa la kaashanaynaa in nin kasta oo soomaali ah waxaan leeyahay ma ii baahan yahay malihiya ana u baahanaan leh annaga u baahan maasha allah oo mahadsan tahay madaxweyne su-aasha kale aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay maxay tahay aragtidaada puntland iyo maamul kale oo asagana ka dhisan meelaha qaarkood ay galmudug sida galmudug maamulkeeda sheegaan inay ka tirsan tahay galmudug sida xirbin iyo xeeb oo kale horta dalka sidaa la socotid maamulo badan ayaa jira marka cidii wax dhisatahay muhiimaddu waxay tahay war aan bal hoosta inta la xasiliyo oo wax laga bilaabo aan iskuna imaadno wada hadalno waa fikir fiican waaye qolo aan cambaaraynayno qolo aan diidayno ma jirto dariska inta aan nahay hareeraheenna kuwa jooga kulli wixii aa samaysay waa ku mahadsan tahay aan iskaaga nimaadno haddaan israaci karno haddaan wax isla toosi karno si aan soomaali weyn u helno soomaali dhan aan u helno cid aan maaragtay waxa ay sameeyeen lagu diidayo waa fakar fiicana leeyahay masirkayga hoos waxaa laga soo bilaabo ha la wado waana maasintiina ka walaalaha isku dhaqanka ah isku diinta ah isla markaasna isla deganaa meesha intaas oo sano sida xalay khudbadaada ku sheegtay kala qaybsan maxay tahay macnaha ay ahayn
sida aad damacsan tahay arintaas inuu xalliso laba maamul ay jiraan naa madam hadda aanu aan deganahayna mas'uuliyadda iga saaran wixii ka xumaada iyo wixii fiicnaada mas'uuliyadda aan iga saaran naa marka arintan arin isticmaalkii jeexay way kala qaybsanaanteeda leenka dhexmara gobernarkii talyaaniga ayaa loogu magac daray leenkaas waxaa la yidhaahdaa linea tomaselli ama tomaselli line marka sababaha ay isugu imaan kari weydeena waxay ahayd siyaasiyiin ka faa'iidaysanaysa ayaa dadka kala hayay laakiin dad dhalay oo wada dhashay oo walaal oo muslim oo midab kale yeelay oo soomaali ah marka wax kala hayn kara dad baa shaksiyaada dana gaara leh mar walba marka taasna waxaan rajaynayaa inaan ka guulaysan doono khaasatan horta reer gaalkacyo anu hadda gogolaa ugu dhawaaqi doonaa inay iskugu yimaadaan soomaalinimada waa naga wada dhexaysaa maamuladu waa jiraan laakiin dan gaara oo naga wada dhexaysa ayaa jirta taasoo ah amnigeenna wanaageenna nolosheenna midnima waxaana inaan ka wada tashanno annagaynoo taalla maaha cid kale oo gobol kale ah inay ka jawaabiso ama ka turjumi karto maaha marka midnimada soomaaliya iyo midda gaalkacyo waa iswaafajinayna insha allah maxaa u diraysaa hadday noqoto maamulada kale wax tale iyo tusaalaha hadday noqoto dowladda federaalka iyo dadka soomaalida soomaali weynta diyasbarada laga bilaabo australia ilaa iyo north america kala daadsan waa mahadsan tahay ummadda soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogtana waa wada salaamaya waxaan leeyahay 20 sano oo dagaal iyo dhibaato ah waa hawaaye waa anaf wey waa nagu filan tahay hadda kafaaya marka inaanu kulligeen u wada jeesanno midnimadii wanaagii xasiloonidii inaan u jeesanno qoom haddaan ayagu isduleynna ilaahay ma duleeyaa layidhi haddaan tasha weyna waa naloo talinayaa oo nin hebel dowlad hebel xagga ayaan ku jirnaa 20 sanadood hubka ayagaa na siiya badda ayagaa guranaaya sunta ayagaa ku daadinaaya miiska ayagaa noo qaybinaaya markaa hoteelka iskugu nimaadno ragga siyaasiyiinta waa soo wada dhunkanaya waa isku fiicanya weligoodmada waxba ma dhexeyaan leeda marka kalena wax isku dhow ma jiraan marka waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga waa idinku filan yahay caruurtiina inaa aragtaan aan rabaa bal fiirisaan qofku markuu rabo inuu qof wax ka sheega wejigiisa bal marka hore wejigiisa maraayadha ku fiiri markaa kabacdi ha yidhaha bal caruurteena keliya aanu fiirinno oo ogaano waxa ay ku sugan yihiin dalkooda iyo dadkoodiina waa u baahan yihiin dhalashada aad qaadatayna dalka aad la joogtid mar walbaba ee kusoo dhaweeyey ee ku dejiyey horta inaad nabad kula noolaatid kaagiina aqoontaadii waxqabadkaagii dhaqaalahaagii intaba waa u baahan yihiin dal waxaa haysataan ilaahay nimca siiyey oo bad iyo beriba beer waxa waaye ka nim xoolo haddee waxa ay ku maqan yihiin aanu kasba la'aan ahayn aqoon la'aan inama haysee waxa weeye siyaasad kala dhexgasha dadka marka aan markaan meel dhigno war aanu jiritaankeenni ka fakarno usoo laabanno kolley galmudug waxaan diyaar u nahay wax kasta oo soomaalinimo ku jirto inaan wanaagga horumarka soomaaliya ay ku jirto inaan tanaasul ka sameyno kow annagaa noqonayna waa ballan way taas dowladda federaalka ana waxaan leeyahay ha horseedo in dadkii iyo dalkii ay isku raadiso oo wanaag ay ka shaqayso run ahaanta waxyaabaha sheegta waxay tahay dagaalka rabishkiisa iyo dhibta soomaalida walaalaha kala dhexgasha inay tahay xaq darro maaha arrin qabiil marka xaqdaradaasi se looga bixi karaa taas waxa weeye
تشالي يرى كتوسيا هذه المامور كي يتهنا تشالي يابا الدولة دي هورينا دي جوبنا أنا وحوى في عين ذاتي ما أدوه وحوى عدالة الرواي إلهي واكا هدل رسول بسوكا هدل أنا عقل غير نوانو شيئا مركا هذا تطبع أنا غنو يميت سو سكرتا ما كوي مادا أبارا كنتو أولادا كنتو مرة كنين كالاتي ما أدوه حدي أنا مونا أنسكت لكسينو قديني أفراد الساعة وهي كالمة يماد عن الكلية الأيب وصول الله بنيس أيقين أنا وحكسين الدين تانا ما قشت دول مسومح نعم أنا قراء عدو قدي وحشي أساقنا أوايو الدين تانا ما أقول عقل ولا ما أقول ما أقول هويرات المجرى دقن صوماليات حتى ما صوماليات ما مركا وحوايا إن وحأدو النفط على لج عشان زي حديث النبي عليه الصلاة والسلام نفط كلو ولا الكائنات الجالات حديث هات لي إسلاه له أنا وحتى وطن لهاي ذاتك هل لي إلهي على شو الجح وحب جرى عصوب بحان فعلك الرسمي كأنا وحوي هاي إن أنا نريد سوماليا نكسته وزودي كلا إمانة الدقيين أكتر نقلمز بأي جوجا يدو هاد أود أقوينه نروح تلمع ماي حقا وحتى صارك أي سجلين. نعم. مكان. عدالة هالكا قبل الله. وشاب كاي قبل الله أستاذي.